sidee cumrada loo sameeyaa waxaan baranaynaa maanta sida cumrada loo sameeyo rukniga koowaad cumradu waxay ka kooban tahay 4 rukni rukniga koowaad waa ihraamka qofka inuu soo dahaaro qaato maryaha cadcad uu xirto kadibna miiqaadka markii la soo gaaro uu yiraahdo labbayk allahumma umra anaga Soomaali hadii aan nahay miiqaadkeena waa Yalamalam Soomaaliya markii aan ka imaano waxaan markaasi soo maraynaa Yalamalam oo diyaaradda way sheegaysaa markii la marayo Yalamalam hadii aad toos u soo cumraysanayso oo Makka u socotid laakiin hadii aad Madiina u socotid waxa ka sii xoranaysaa Dil Xulayfa oo markaasi magaalada Madiina ayaad ka soo xarmanaysaa waa taasi waa rukniga koowaad rukniga labaad waa inaad 7 jeer ku dawaaftid Kacbada waxaana markaasi ka bilaabaysaa Xajarul Aswadka Kacbada marka ay imaatay waxa soo aadaysaa dhinaca Xajarul Aswadka sunnada waxa waaye inaad marada aad markaasi hoos marisid garabkaaga oo garabka aad banaysid go'aan aad markaasi garabka hoostiisa aad marsiisid weeye sunnada kadib waxaad sameynaysaa dhinaca waxaad soo aadaysaa Xajarul Aswadka ayaad soo aadaysaa si aad u ishaartid xajar ka bilaabaysaa Xajarul Aswadka calaamadiisa waa taasa calaamadaas marka soo gaartid ayaad ishaaraysaa Xajarul Aswadka hadda waa la simanahay Allahu akbar eber ayaad tirsanaysaa waxba ma tirsanaysid marka hore aad bilaabaysid Xajarul Aswadka aad ishaartid Allahu akbar aad dhahdid waxaad markaasi eber ayaad ka tirsanaysaa markaad soo wareegsatid ee aad markaasi Xajarul Aswadka mar labaad aad soo gaartid ayaad waxaad leedahay koow ayaad leedahay marka hadda waa bilawnay oo kaliya bilowgii weeye wax ma tirsanaysid eber ayaad ka bilaabaysaa waad soo wareegsanaysaa markii aad markaasi Xajarul Aswadka imaatid ayaad ishaaraysaa koow ayaad leedahay marka koow ay taas ku noqotay kadib waa soo wareegsanaysaa 2 3 4 5 6 7 marka toddobaad Xajarul Aswadka ay ishaartid ay ku dhamaanaya dawaafkaaga maqaamul Ibraahimka waa kana waa meesha aan falaarta ku tilmaamayo waxa way maqaamul Ibraahim waxa loogu bixiyay maadaama uu Nabi Ibraahim uu ku istaagay si uu Kacbada u dhiso waxa ku yaala raadka cagihii Nabi Ibraahim calayhi salaam marka dawaafka dhameysatid maqaamul Ibraahimka gadaashiisa ayaad 2 ragco oo sunno ah ku dukanaysaa oo sunnatu dawaaf ah labadaas ragco ragcada koowaad Faatixada kadib waxaad ku akhrinaysaa qul yaa ayyuhal kaafiruun suuradaasi ayaad ku akhrinaysaa suuratul kaafiruun ayaad ku akhrinaysaa ragcada labaadna waxaad ku akhrinaysaa suuratul ikhlaas ama qul huwallahu ahad ayaad ku akhrinaysaa labadaas ragco ayaad waxaad ku dukanaysaa maqaamul Ibraahimka gadaashiisa waa marka dawaafka dhameystid kadib waa sunno inaad markaasi aad labadaas ragco aad dukatid kadib waxaad cabaysaa biyaha Zamzamka inta aadan sacyiga aadan gelin ka hor rukniga saddexaad waxa waaye waa sacyiga as-sa'yu bayna as-safa wal marwa buurta safa xageeda ayaad soo aadaysaa si aad uga bilowdid waxaana akhrinaysaa aayadani ayaad akhrinaysaa marka safa imaatid safa watana inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tadawwa khayran fa inna allaha shakirun alim marka ugu horeyso oo safa imaatid baad akhrinaysaa aayadaasi kadibna qiblada ayaad u jeesanaysaa waxa leedahay la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa allah wahdahu أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده ducadaasi 3 jeer ayaad ku soo celcelinaysaa mar walba oo aad safi imaatid dhanka qiblada u jeesanaysaa ducadaas ayaa akhrinaysaa mar walba oo aad marwo tagtid sidoo kale dhanka qiblada u jeesanaysaa ducadaas ayaad akhrinaysaa safaan ka bilawnay waxa ma tirsanayno eber ayaan ku bilaabanaa marka marwo tagna ayaan ku dhaheynaa nalalka cagaarka dhexdooda waad rucleynaysaa inta u dhaxaysa nalalka cagaarka ee kor ka soo qabanaya waa rucleynaysaa ragoo kaliya ayaa rucleynayaan marwo marka imaan qiblada ayaan u jeesanaynaa la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu adkaartaas ayaa akhrinayna kadibna waa duceysanaynaa mar walba oo aad marwo tagtay ama safa tagtay adkaartaas ayaa akhrinaysaa safa ayaan markaasi ka soo bilawnay waxa ma tirsanaysaa ibra ayaa ku bilaabaysaa marwo marka tagtay ayaa ku leedahay hadana safa marka imaatay 2 ayaa leedahay marwo 3 safa 4 marwo 5 safa 6 marwo 7 safa ku bilawday marwo ayaad uga baxaysaa safa waxay qaadanaysaa tirooyinka dhabanka ah 2 4 iyo 6 marwana waxay qaadanaysaa tirooyinka kisiga ah oo ah 1 3 5 iyo 7 rukniga afraadna waa taxallulkan waa xalqi oo tinta inaad xirtid ah ama qasri oo markaas dhinacyada dhan inaad tinta ka gaabisid ah dumarka ayaga tintooda dhan ay jamcinayaan kadib farta foodooda wax leega ay ka jarayaan
taxallulku waxa xalaal noqosho oo wixii cumrada inta sameynaysa ka xaraanta ayaa xalaal ku noqonayo sida dharkaaga inaad xiratid xaaskaaga inaad u tagtid codiyaha inaad iska gurtid inaad ugaarsatid tinta inaad iska jirtid inaad iscarfisid inaad guursatid inaad dumarka inay qaabkooda ay xirtaan ودي لي سلامي يا رايح للحرم وادعي لي وسلم